Shirweynaha qaran oo looga hadlayay istaraatiijiyadda waddanka xakamaynta qaaxada 2018 ilaa 2022, isla markaana ay soo qaban qaabisay wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya qaybteeda qaaxada, gacanna ay ku siinaysay hay'adda World Vision, ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Shirkan waxaa ka qayb galay xubno ka socday dowladda Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka timid maamul goboleedyada dalka. Xubnihii ka socday maamul goboleedyada dalka ayaa kala ahaa Puntland, Hirshabelle, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Xubnihii ka qayb galay shirweynahani qaran ayaa isku qaybiyey dhowr gruub, iyagoona ka doodayay sidii xilligani loo xakameyn karo qaaxada. Waxaana goobta lagu soo bandhigay casharo looga hadlayay sidii xilligani loo xakameyn karo qaaxada. Shirweynahani qaran markuu soo gabagabeeyey xubnihii ka socday maamul goboleedyada dalka, ayaa waxaan wax ka weydiiyey shirweynahani qaran iyo ahmiyaddiisa waxa uu ahaa. Laba maalmood oo shir ah ayaa looga hadlayay barnaamijka qaaxada National Strategic Plan-ka wax la yiraahdo. Arrintaasoo lagu falanqeynayay waxyaalihii la soo qabtay, waxyaalaha dhiman iyo sidii caqabadaha taagan looga gungaari lahaa. Barnaamijkaas oo ay ka soo qayb galeen dhammaan waxaan la dhahaa xirfadlayaal tiro badan oo ka kala socday ilaa Kismaayo, Baydhabo, Jawhar, Muqdisho iyo Puntland. Runtii waxaa la isku dhaafsaday aaraa fara badan, xogis wareysi fara badan, khibrad badan baa la isdhaafsaday. Arrintaasna waxaa looga gol leeyahay sidii loo qori lahaa barnaamijkan la yiraahdo National Strategic Plan-kii oo 2013 ilaa 2018 sidii loo dib loogu eegi lahaa oo wixii qaladaad oo ku jirana looga saari lahaa, maxaa la dhahaa, si loogu baysgareeyo shaqooyinka barnaamijka u yaal oo la qaban doono 5 sano soo socda. Xogta ugu weyni intaas ayay ka koobnayd maanta shirka aan ku galnay. Anigoo ah Cali Roobi Nuur oo ka socda gobolka Banaadir, qayb saarimaha bulshada, oo aan kusoo qayb galay shirkan oo 2 maalin ka socday hotelkan, runtii oo ku saabsanaa TB-da oo World Division soo qabanqaabisay oona kusoo qayb galay maamul goboleedyada kulligood. Runtii wuxuu ahaa shir aad muhiim u ah oo looga hadlayo qorshaha 5 sano ee loogu talagalay sidii cudurka TB-da wax looga qaban lahaa. Runtii waxaa kasoo qayb galay aqoonyahan badan oo ka socda maamul goboleedyada. Runtii waa la iska aad looga faa'iidaystay. Runtii waxaan dhihilaa waa shir muhiim ah, waxaan jeclaa markaas la qabto si loogu cudurkaas loogu tir lahay, maadaama waayga hore aad 5 tiro badan jiri, inkastoo hadda 5 tirada qaarkood la baabi'iyey. Waxaan codsanayna haddana maamulka gobolka Banaadir qayb saarimaha bulshada in la soo celiyo 5 tiradii oo ka shaqeyn jiray cudurkaas, maadaama waayga hore aad u fiicnaayeen degmooyinka qaarkood la lahaayeen 2 tiro ama 1 tir. Hadda waxaa jirta in degmooyinka badankood isla leeyihiin 5 tiro. Sidaa daradeed waxaan ka codsanayaa wasaaradda caafimaadka, dowladda federaalka jamhuuriyadda Soomaaliya iyo ururada caalamiga qaybta caafimaadka inay soo celiyaan 5 tiradii si loo gaaro cudurka la iskaga ciribto. Qorshaha istaraatiijiyadda qorsha hawleedka programka TB-da ee 5 sano ee soo socota waxaa dhanka kale nagala soo qayb galay hay-adda World Vision oo howlahaas uga wakiil ah Global Fund. Marka waa runtii waxaan dhihi karaa barnaamij aad iyo aad loogu guuleystay waaye. Muxuu ka tari karaa dalka? Waa dareem kartaa haddii qorshe hawleed la yiraahdo ama istaraatiijiyad hawleed la yiraahdo wax badan bay ka tari kartaa, waayo yacni shaqo kasta oo ka mid ah waa hawlihii laga hadlahayay ama barnaamijka TB-da. Qorshahani 5 sano ah, qodob kasta meel buu ku ogaanayaa iyo waqti. Cabdiraxmaan Waabiri, Sumnews, Muqdisho.